waxaan rabaa inaan idiin sheego asxaabtida qaaliga ee u dhashay geyga Somaliland. Runtii waayadan dambe ilaa laga bilaabo waqtiya adiga sanad ka hor laga bilaabo, dad badan ayaa masjid isoo weydiinay ku saabsan nasteexay way aad hargeysa ugu soo noqon wayd hargeysa walaalo ma diidinan ku soo noqdo ama waxaan dhaleeceeyey ma aha. From day one ee showgeygii ugu horreeyay ee hargeysa laga kansalay ilaa hadda laga bilaabo aniga Somaliland waa walaalahay, waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa qaraabadaydii, waa taageerahay, waa dadka aan ku noolahay, waa dadka dhiigay ku dhaqaaqayo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin isii sharaf ku noolaada. Adduunkana waa idinku jeclahay. Nomaarow calashaan inta uu gaarsiisan yahay qadiyadiina intaa taagantihiin ayaa idinla taaganahay. Nomaarowaad calshan maanta anu dad jeynaysa wax lama wadaagayo, dad afkayga hooyo la wadaaga ayaan wax la wadaagayaa. Somaliland kor allah ka dhigo, ilaahay waxay jeceliyaan ha siiyo. Siyaasadda aanu shaqo kuma lihi, qabyaalad shaqo kuma lihi. Waxaan u taaganahay Soomaaliya, Somaliland, Somali and Ethiopia, everything dadkayga luuqadda ila wadaaga, hooyo iyo diin dhacaan hooyonimo ila wadaaga, dab ila kulaala ayaan wax la wadaagaa. Ilaahay waxaan ka baryaa shaqsiga walba oo Soomaali dhiigga Soomaali ila wadaaga inuu Ilaahay kor ka dhigo, Ilaahay isii sharaf siiyo, Ilaahay nabad siiyo.